meeqa saacadood buu qofkeen ba haystaa? 24 saac qofka badan ma jiro, qof 24 saac shaqayn karana ma jiro, qof noloshiisa o dhan shaqayn karana ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa dhaqaalahaagu inuu ka imaado oo aad balaankaaga ka dhigato. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa fiirsashadaada. Wuxuu mishinkeennu yahay inaan communitygeenna baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygana si uu messagekan u gaaro aad dadka la sheer garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu walaalayaal, waan islaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Sidee buu qofku uga kaaftoomi karaa baahida uu u qabo lacagta paycheck to paycheck ee uu shaqada u tago? In badan oo annaga naga mid ah ama in badan oo dadka paycheck to paycheck ku shaqeeya, ujeedadooda ugu weyn oo ay isweydiinayaan waxa weeye, maxaan heli karaa ma ahan maxaan noqon karaa, what am I getting? Waa qofka maskaxdiisa waxa ku jira waa ma aha micnuhu maxaan noqonayaa. Haddii aad paycheck to paycheck ku noolaato ama aad mar waliba paycheckaaga uu noqdo income resourceskaaga dhaqaalaha waxaad ka samaynayso, maxay noqonaysaa end of your noloshaada? Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa oo lagaa rabaa inaad fiiriso dadka retiriga ah ee America ku retire garoobay ama retireka noqday, xagee bay noloshooda ku dambeeyaan? Incomekooda intee in la eg ayuu ku filan yahay inay ku noolaadaan noloshii ay ku noolaan jireen ama mid ka fiican? In badan oo ayaga ka mid ahi waxa ay ku nool yihiin nolol struggle oo laga yaabo inaad ku aragto wall marketka iyo meelo ka mid a qof 65 years ka weyn oo weli shaqaynaya. Muhiimaddu maaha inuu qofkaas choose garaystay ama uu go'aansaday in uu da'daas weli ku sii shaqeeyo, laakiin waxaa ku qasabaya ama waxaa ku qasbaya hawshaas iyadaa inuu aysan ku filnayn incomeka uu helayo iyo hawsha uu qabanayo. Haddaba saddexdan waxyaalood waxaad uga baxaysaa in aad ka mid noqoto meeshaas. Number one, qofku waa inuu kobco waay. Qofka bilow aadankaa financial ahaan haddaad rabto inaad ka baxdo waxaas, waa inaad maskax ahaan u kobocdo. 44% of America ma afford garayn karaan $400 to $500 or emergency funding. Why? Because dadku markay lacagta soo gasho intooda ugu badan expenses bay ku aadaan. Maxaad kaga hortegi kartaa? Waxaad kaga hortegi kartaa inaad kobacdo iyo maskaxdaadu kobcoodood fahanto dhaqaalahaaga wax badan oo aad ku bixinayso necessary maaha, waad dhigan kartaa. Waxaad samayn kartaa inaad samaysato ama yeelato dhaqaale ama hawl ka duwan oo noloshaada ku samaysato. Number two, waxaad samaysan kartaa qorshe nololeed ama waxaad samaysan kartaa qorshe dhaqaale oo aad uga baxdo sirkalka ay ku jiraan millions and millions of millions people oo ah 40 hours in 40 years of their lives. Sebaad uga bixi kartaa qorshahaas? Waa inaad fahamsan tahay anytime oo aad lacag ku samaynaysa inaad ku bedelato timekaaga oo lacag samayskaagu uu yahay hourskaagu, in aad ku bedelato lacag limitkaaga ama awooddaadu waa wax yar. Why? Because meeqa saacadood buu qofkeen ba haystaa? 24 saac qofka badan ma jiro, qof 24 saac shaqayn karana ma jiro, qof noloshiisa o dhan shaqayn karana ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa dhaqaalahaagu inuu ka imaado oo aad balaankaaga ka dhigato inuu dhaqaalahaagu ka imaado ama value inuu ka imaado oo aad gado ama uu dhaqaalahaagu ka imaado dhaqaalo kale oo aad maal gashato, noocu doonaba ahaade. Micnaheeda waxaad helaysaa income ka baxsan ama income ku soo gala waqtiga adiga aad waxgelinaysa maahane. Micnaheeda waxa waaye adiga income sourceska keliya ma tihid, awooddaada iyo caqligaaga iyo waxbarashadaadi iyo educationkaagu keliya maahan incomeka ku soo gala. Meequu qofku dhaqaalo ku samayn karaa markuu value exchange sameeyo ama money investment sameeyo? Waa unlimited waay. Waxaa jiray nin ay dooni ka jabtay, marka doonti markay ka jabto wuxuu u yeertay nin doonta yaqaana si loo sameeyo. Wuu u yimid, hal masaabiir buu u xiray. Markuu masaabiirka u xiray buu bill wuxuu usoo dirsaday $10,000. Wuxuu yidhi niyahu, masaabiirka aad xirtay ama boolka aad xirtay waxaad xirtay in ka badan 5 minutes, seed iigu soo diri kartaa $10,000 oo bill? Waa runtaa buu yidhi, boolkaas inaa xiro $100 kama badda, laakiin ma taqaanaa 9,900 oo dollar aan kuusoo diray? Sababtaan kuugu soo diray aqoonshaha aan aqoon leeyahay, aqoonta aan u leeyahay
ama value-ga aan kugu daray oo aad meesha kaaga kiciyeenaan boolka kugu xiro baa inta kale kugu koos garaysay. Qofka in uu ama speech sameeyo ama wax kala sameeyo ama hawlo kala sameeyo ama si kala dhaqaalo u abuuro kuma xirna inuu physically meel u taagnaado marka uu noloshiisa qorsheeyo ama plan gareeyo siyaabo kale oo dhaqaale u sameyn karo. Haddii aadan marka adigu plankaasi qorshahaas la imaanin, gasmadka kambaniga aad u shaqeyso ama meesha aad shaqaalaha ka tahay blanka ay ku hayaan, blanka ay ku hayaan waa kan kasoo hadalnay waaye 4 saacadood inaad shaqeyso 4 sano oo noloshaada, markaasina kadibna aad noqoto dadka weli aan noloshooda ku filnayn ee laga yaabo inay support raadinayaan marka ay retire garoobaan. Futurekaagu marka muxuu ku xirnaanaya marka haddii aadan plan fiican sameynin? Wuxuu ku xirnaanayaa canned ka fiiri Coca-Cola marka biyaha laga cabo ama caaga biyaha marka laga cabo maxaa lagu sameeyaa. Marka 4 sano qofka la miiro ama 4 sano awooddiisa ay ka dhamaato, muxuu qofkii noqonayaa? Retiree buu noqonayaa, nursing home baa la geynayaa. Haddii kalesanahay waa inaad adigu leedahay plan futurekaaga ama mustaqbalkaaga ka talinaya oo retirementiga ay qorshaha ka talinaya. Waay aa u malaynaysaa intaasoo qofood oo waddanka Mareykanka oo aad dubada ugu dhaqaalaha badana inay arrintaas ku dhammaadaan? Number one, maskaxdoodu ma kobcin, ma aysan fahmin inuu qofku ka koro dhaqaalaha uu samaynayo inuu si kale u maarayso. Plan maysan lahayn ama qorshe ayagu ay qorshaysteen mas jirin. Futurekooda mar walba ayaga ma hor oolin. Qof kastoo intaan ka daahana wuxuu ku dambaynayaa in markii uu retire garoobo oo uu xooggiisii dhammaado inuu noqdo mid aan loo baahnayn. Haddaba saad hawsha uga baxdo saddexdaas, ku dadaal maskax ahaan u kobac, la imo oo lahow plan ama qorshe lahow, qorshahaagana futurekaaga iyo mustaqbalkaaga ku xirnaada inshaallah.